ka waran haddii qofka ugu badan ee saameeya noloshaada ama mustaqbalkaaga uusan ahayn dadka kugu xiran ama qoyskaaga ama familkaaga ama markaasi asxaabtaada baan dhahnay balse uu yahay qofka aad maalin kasta la hadasha oo ah adiga naftaada sababtoo ah maalin kasta waxaa madaxaaga ka dhex socda hadalla qarsoon oo markaasi mararka qaar kugu keenaya inaad qaadato go'aamo qaldan ama go'aamo degdega dad badan kuma guuldaraystaan nolosha balse waxay ku guuldaraystaan xakamaynta iyo maamulka maskaxdooda maadaama ay maskaxdu tahay waxa ugu badan ee kugu riixaya go'aamo aanad adigu rabin mararka qaar kuwaasi oo ah kuwa iyada farxad gelinaya amba siinaya dopamine muuqaalkiina maanta saaxiibayaal waxaan kaga hadli doonaa qodobka afraad ee ku jiray taxanihii aan wadnay ee loo yaqaanay buugga Can't Hurt Me waxaan rajaynayaa saaxiibayaal in muuqaaladii hore ay soo daawateen waxaan rajaynayaa muuqaalkan haddaad daawato inuu noqon doono mid kale oo wax badan ka faa'iido haddaba haddii aad nagu cusub tahay saaxiib nagu soo biir si aad xog ka badan intaasi nooga faa'iido haddaad hore noola joogteen muuqaalka like noo saar waxaan rajaynayaa inaad bartiiran ku soo biiri doonto magacaygu waa Mr. Haybe maskaxdu waa sida beerta oo kale beerta haddii aad wax gashato waxaad ka helaysaa waxa aad gashatay maskaxduna waa saas oo kale oo haddii aad markaasi ku beerto cabsi iyo waxyaabo la mid ah mar kasta waxay noqon doontaa mid cabsanaysa oo markaasi ka cabsanaysa waxyaabo kasta oo ku hareeraysan ama wax kasta oo ay rabto inay qabato inay ku guuldaraysato haddii aad markaasi ku beerto kalsoonina waxay noqon doontaa mid kalsooni leh shay kasta oo ay rabto inay ka guulgaadhana isla sida saxda ah sida ugu habboon ay markaasi u gudageli doonto hawshaasi dad badanna ma oga waxyaabaha ama hadallada badan ee maalin kasta naftooda ku celcelinayaan inay yihiin waxyaabaha ay la noolaan doonaan mustaqbalka maskaxdu waxay bilaabaysaa in ay rumaysato wax kasta oo aad u sheegto haddii aad maanta dhahdo waad faraxsan tahay waxay dareemaysaa inaad faraxsan tahay haddii aad dhahdo shaygan ma qaban kartidna waxay dareemaysaa inaanad qaban karin waxyaabo kasta ood naftaada u sheegto oo aad ku celceliso waa wax kasta oo ay aaminayso marka waa inaad ogaataa shay kasta ood maskaxdaada ku celceliso waa shay ay la qabsanayso soo kalena dabeecad ka noqonaya alqiyaas laba qof oo bilaabay inay ganacsi gudagalaan mid ka mid ah waxa uu doonayaa inuu ganacsigani ka guulgaadho wax aqoona ahna uma laha marnaba balse ulajeedkiisa ugu weyn ayaa waxa uu yahay inuu ka guulgaadho sidoo kalena uu noqdo qof guulaysta oo markaasi dhista ganacsi isaga u gaara halka ninkan kale uu yahay qof aqoon u leh ganacsigii balse uu diidan yahay inuu ku guuldaraysto oo uu aaminsan yahay inuu ku guuldaraysto sababtu waa maxay labadaa qof waxa isku dhaafeen keliya waxa weeyaan mid wax kasta oo u baahan yahay ganacsiga oo haya hadday lacag tahay hadday markaasi tahay baahiye asaasiga wixii oo dhan wahaya laakiin waxa ka dhiman waa maxay waa kalsoonidii nafta kalsoonida naftu waa shay aad u muhiim ah waxayna ka dhigaysaa qofkaasi inuu noqdo qof ku dhiiran kara go'aamo adag oo markaasi noloshiisa laga maarmaan u ah labadaa qof waxa keliya isku dhaafeen ayaa waxa uu yahay inuu midna yahay mid dhiiran oo markaasi doonaya inuu shaygan haddii uu ku guuldaraystana uu dhaho waa inay noqotaa cashar haddii uu ku guulaystana uu dhaho midani waxay noqon doontaa midii aan isku bedeli lahaa noloshaydana wax badan ka bedeli lahayd haddii aad maqasho ama maskaxdaada ku dhahdo ama aad dareentaba adigoo isleh shaygan ma awoodo mana samayn karo waa inaad isweydiisaa oo aad raadisaa caddayn cad oo sheegaysa shaygan inaanad awoodin midaasi waxay noqon doontaa mid been ah oo maskaxdu waxay keeni doontaa marmarsiyo oo ah inaanad shaygan awoodin maskaxdaaduna waxa ay ku ilaalisaa marar badan iyada oo ka fogaanaysa khataraha iyo culeysyada badan ee fuulaya si ay u hesho wax iyada farxad gelinaya waxaad ogaataa korriinku mar walba waxa uu baahan yahay geesinimo iyo tallaabo in xagga hore loo qaado bedel marka ay ku leedahay ma awoodo shaygan weli ma baranin shaygan weli wax aqoon ah ma lihi waan guuldaraystay waxaad u beddeshaa waa inaan midani cashar ka bartaa dhibaato ayaa jirta haddii ay dhibaato jirto waa inaad u beddeshaa hadalkaasna xalka ayaan raadinayaa waa inaan midani xalkeeda helaa ugu dambayn haddii aad muuqaalkan cashar ka baranayso waa inuu noqdaa mid kanin maskaxdaadu waxay mar walba la qabsanaysaa waxaad u sheegto amba aad ku celceliso waxaad jeclaan lahaa saaxiib in aad ka dhigto hadallada naftaada ama maskaxdaada aad u sheegayso kuwo adiga ku dhisaya ee aanad ka dhigin kuwa adiga ku burburinaya waxaana jeclaan lahaa inaad nala wadaagto muxuu yahay ereyga ama hadalka aad naftaada maanta u sheegi lahayd si ay uga joogsato waxyaabahaasi aan soo sheegnay magacaygu waa Mr. Haybe muuqaalkeena maanta saaxiibayaal intaanu ka egayahay haddaba haddaad nagu cusub tahay saaxiib nagu soo biir haddaad hore noola joogtayna muuqaalka like noo saar